isbitaalka guud ee degmada Xingolol ee gobolka Sanaagay waxaa laga dhagax dhigay dhismayaal cusub oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ku kordhinayso. Isbitaalkaas kuwaas oo ay ka mid yihiin waarka hooyada iyo dhallaanka iyo deyrka cusbitaalkan. Waxaana munaasabadii dhagax dhiga dhismahan cusub ee cusbitaalkan ugu horreyn ka hadlay agaasimaha cusbitaalka degmada Xingolol, Dr. Cabdirasaaq Cabdullaahi Jabbaan, madax dhaqameed, mas-uuliyiin kale iyo haween kuwaasoo ka xog waramay xaaladaha iyo baahiyaha ka jira cusbitaalkaas, sidoo kalena dhammaantood madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba halkaas uga mahad celiyey. Halkan aan maanta joogno waa cusbitaalka guud ee degmada Xingolol, halkan oo aan ku dhagax dhigayno qayb cusub oo cusbitaalka lagu soo kordhinayo. Halka waa joogadayaashii, waxgaradkii, culimadii iyo dhallinyaradii runtii ka qayb qaadanaya, haweenkii, ururadii, dhammaan ka qayb qaadanaya dhagax dhigga cusbitaalka qaybtan cusub. Qaybtan cusub oo runtii ay keentay dowladda Soomaaliland, wasaaradda caafimaadka, runtii aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo runtii baahida halkan ka jirta iyo waddankani baaxadda uu leeyahay ay runtii aad u kala fog yihiin, iyo waxa hadda adeegyada ka socda ay aad u kala fog yihiin. Runtii waa aragtaan cusbitaalkani, iyo inaanu waarar ku filan lahayn, inaanu biyo lahayn, inaanu deyr lahayn, inaanu layr ku filan lahayn, runtii waad wada aragtaan. Aniga oo ku hadlaya magaca maamulaha cusbitaalka ama agaasimaha guud ee degmada cusub ee qaybta caafimaadka, waxaan runtii u baahannahay adeeg ka badan adeegan hadda halkan laga hayo oo dhinac kastaba runtii taabanaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijkan hadda laga fulinayo halkan oo dhismaha ah, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Cusbitaalkan dayac badan baa ka jira sida la sheegay. Inta tan hadda naloo soo daayeyna waa ku mahad celinaynaa. Inta dambena in wax laga qabto waanu jecelnahay, sababtu tahay deyr ma leh, biyo ma leh, layd ma leh, ambalaas ma leh. Qaybihii cusbitaal ahaan jiray oo dhan waa ka dayacan yahay. Marka waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqeysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda caafimaadka, cid kasta oo ka soo shaqeysay, wasiirka haddii beedinkeedii yahay gobolka Sanaaga Cabdirasaaq Cali Ayaan, dhammaantood waa idin mahadcelinaynaa xildhibaanada. Laakiin waxaanu leenahay dadkiina bariga Sanaaga ka dhashayow, meeshu waxqabad bay u baahan tahay. Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqeysay iyo ciddii wax ka qabatay waa mahadsan tihiin, iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay soo kordhiya cusbitaalkan, waa cusbitaal u baahan in cusbitaal weyn meesha laga dhiso. Cid kasta oo hawsha qabatay ama ka soo shaqeysay ama haddaba ka shaqeynaysa, ilaa xukuumad, ilaa wasiir, ilaa wasaaradda caafimaadka, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadkan looga yimiday Soomaaliland, waanu soo dhaweynaynaa cusbitaalka degmada Xingolol u yimiday oo dhismaha ah dhagax dhigu ku jiro si fiican badan ay hooyooyinka Xingolol baan usoo dhaweynaynaa. Waan waxa weeyaan gaca furan baan kusoo dhaweynaynaa. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Xingolol Cabdixakiin Axmed Jaamac Diyaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: runtii baahi aan aad iyo aad ugu baahanayn oo ugu jilicsanayn weeye cusbitaalka muddo ayuu qabyo ahaa. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa deyrka in la wareejiyo iyo in qaybtii dhalmada iyadana oo meesha ka maqanayd lagu daro haddii laydan ka dhigo. Waa waxqabad aad iyo aad u weyn oo degmada Xingolol iyo mujtamaca ku noolba ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladdaba baahidu aad bay u ballaarantahay degmada taallaa. Dhinac walba Xingolol waxay u baahan tahay horumar iyo waxqabad. Tanna waan ugu mahad celinaa. Mid kaloo far badanna waa ka sugaynaa waxa weye maxay tahay wixii caafimaad ka soo doontaan magaalada wax ku yaalla isbitaalka iyo hal MCH marmar buuxsan baahida qaadi waayaan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne Xingolol waxay u baahan tahay horumar. Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Cerigaabo.